xubnaha ka mid ah guddiga adeegga garsoorka ayaa waxa ay ka hadleen dhibaato ay sheegeen in ay haysato adeegga garsoorka sida warkan ku faahfaahinayo maxamed ciise maxamed oo nooga soo warrama magaalada muqdisho kulan magaalada muqdisho ay ku yeesheen xubno ka tirsan golaha adeegga garsoorka ayaa waxay kaga hadleen howlaha adeegga garsoorka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto howlaha adeegga garsoorka ee dalka Dr. Salul Maxamed Taabid iyo Professor Cabdullaahi Aadan Isaaq oo ka mid ah xubnahaasi ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu qayb ka ahaado dhowrida sharciga iyo dastuurka dalka u yaala isla markaana dadka dhibaatada ku haya golaha adeegga garsoorka wax laga qabto xubnahan ayaa waxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya hagaagidii ay ku xiran tahay sida loo dhowro shuruucda dalka u taala iyo dhowrida dastuurka dalka Soomaaliya sharciyada dalka aaway shuruucdii dalka aaway dastuurkii dalka xaqoo ka baxay miyaa waddanka uu sharci lahayn waddanka sharci lahayn lixda meeyadii ilaa kuu af ilaa 2017 shuruucdii wali hore wax laga bedelay ma jirto shuruucdan wixii laga waayay waxa laga raadiyaa shuruucdii hore hase ahaato khaladaad badan aa jiro garsoorkii waa baaba'san yahay garsoorkii dadkii hayay oo hogaaminayay idil oo waaye arag ahaa intaas sano 25 sano ka soo shaqaynayay amar la'aan in laga saaro shaqo ka saar garsoor mala ninka garsooraha qodobka 106 meel madax bannaanidii garsoorka dhibaata ka taagan garsoorka maamul xuma ka taagan sababtoo ah hakinta lahakii oo ay golaha adeega garsoorka marka sidaa daraaddeed annagoo tix raacayna dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka waxaan leenahay aan wargelinaynaa bahda garsoorka in golihii adeega garsoorka uu jiro uuna shaqaynayo sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maadaama asagu uu yahay odigii qaranka una dhexeeyo saddexda xubnood ee golaha adeegga golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada saddexdaas xubnood ayuu ka koobnaa dowladda ayay ka kooban tahay dowladda madaxweynahan waxa weeye aabihii saddexda xubnood oo dhexdhexaad ka ah saddexdaas xubnood wax allaale wixii howlo ay qabtaan asigaa oday u ah isagaa tilmaamaya wixii qaladoo jira wixii saxoo jira asaga ayaa saxaya marka sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mar labaad waxaan ka codsanaynaa in maamul xumada garsoorka ka taagan iyo dhibaatooyinka jira maanta garsoorka aada iyo aadna ummadda ugu dhibaataysan tahay iyo cadaalad darrada meesha ka socota inuu soo farageliyo oo arrimaha si degdeg ah wax u qabto maadaama shuruucdii dalka iyo dastuurkii lagu tumanayo محمد عيسى محمود صومالي كيبل تي في مقدشو